orshaha ayaga waxaa ku jira inaanu dalagyada qaar si gaara culays u saarno si aanu u kordhinno waxsoo saarkabaahida cuntada geleyda iyo harhuurka iyo digirta iyo masagada beriiska suuqa in gelley ka buusanto suuqa in beriiska buuxsamo suuqa inuu ka buuxsamo harhuun suuqa inuu ka buuxsamo digir ay ka buuxsanto dhinaca kale inu mos ka buuxsano oaan dhoofino i ka buxsanto oaa dhoofino iyo lindhanaan sida haddaba socota inaan dhoofino kuwaasaa culays gaara aan saari doonaa insha allahu tacaala wiiga soo socda dareenka rasl wasaaraha dareenka golaha wasiiradaao ku hadlaya berleda somaaiyd axa loo fasiidoonaa fer ayaa loo asiioonainsha allahu taaalaa bari berley dowlad kale a soo saartay inay gataan dalaga dalka إذا مضى ضو قدان قلي كل هذا يا حروركا يا بريسك شوهر يا يا أي قدان بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت سيد هذا كيسان هلكن وسارد بيراها يا ورابك النحدة ده وحن نوجو باركين أو أنو رنتي هلكن ما أنت الصومالية يا الصومالية إسكاش تويك الصومالية لو ده جينا لبعتن عقف أو أدرقي بدن oo aanu dib ugu soo nooleynayno adeegyadii dowladda soomaaliyeed ay siin jirtay beereleyda soomaaliyeed aanu dib ugu soo nooleynayno waa tiradii ugu badnayd ee sidii burburka u dhacay hal mar wada yimaada oo wasaaradda beeruhu ay ka shaqeyneyso inay taageerto iskaashatooyinka iyo beereleyda soomaaliyeed sharaf bay noo tahay wasaarad ahaan hambalyo ayaanu leenahay agaasimayaasha iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda iyo dhammaan intii ka soo shaqeysay allah kheyr ha siiyo intiina caawisay oo runtii cagafyadan waxaa nagu caawiyey wolbanka bangiga adduunka ayaa nagu caawiyey markaa waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay annaguna si daacadnimo leh inaanu halkaan maanta cagafyadaa u keenay cagafyadan waxaanu dooneynaa inaan ku bilowno hay-addii caanka ahayd ee bereleyda soomaaliyeed taageeri jirtay onod la dhihi jiray ayaanu dooneynaa inaan ku bilowno burburtay oo aada ogeydeen siday u caawin jirtay bereleyda soomaaliyeed waxay lahaan jirtay cagafyo ka badan kun iyo shan boqol oo cagaf oo meel walba gobolada dalka yaalla oo beereleyda soomaaliyeed u shaqeysa oo shidaal ay ku shubta ama dowladdu ugu shubto oo nin kasta uu booking garaysan karo oo dalban karo raqiisna loogu shaqeynayo ama si fra loogu shaqenyo hadba siakala iiwaaad beeru waxau taagantahay inay dib usoo nooleyso waxsaasaarkii dalka iyoyo cuntad iskufilsi cuntadaee dalka o sidasheegay maanta dadka somaaliyd nasiib daro ayquudanayaan dalagyo laga keenay dalal kale ooan qiimo lahayn oan caafimaad lahayn waxaanu dooleynaa waxa dalkooda ay ka helyaan ay ku beeranayaan inaan xoojino sidaas baanu cagafyadan u keenay waxaanu leenahay hambalyo maata ganacsatada iyo beereleyda iyo dadka dhammaan inta beeraha ka shaqeysa dhallinyarada runtii ku mashquulsan inay beero la <laughs> qabsan karo isbedelka cimilada oo taya leh oo casri ah dhallinyaro badanoo mashquulsanbayaanu u hambalyeyneynaa aanu u sheegaynaa inaanu garab taaganaayawasaarada beerahambalyoaynotamwaweynaynootartlaakn waxaanu sheeg berld soomaliyed inu wasaaasrkanahay wasoo saarka dalka ubcinta waxsoo saarka iyo taageerada ay mudan yihiin berleyda soomaaliyeed inla gaadsiiyo ayaanu utaaganahay intaa wax ka badan oo badan insha allahu tacaala waxqabad muuqda iyo xidhiir joogtaaoo muuqda iyotalasiin muuqata oo joogta a ayaanu u samayn doonaa bersoomaliyeed hambalyo shara iyo karaama nootaamaanta inaanu intaasoo cagaf sidaa sheegay soo yo aar sano markii ugu horeysay aan dalka keeno ku garab istaagi doono berleda soomaaliyeed iyo iskaastooy beeeeae sidaanu qorsaan qoraya waaa ku jira inaanu dalagyada qaar si gaara culays u saarno si aanu u kordhino wax soo saarka baahida cuntada dalagyada aanu sida gaarka ah annakoo masuuliyad naga saarantahay waxsoo saarka dalka oo dhan iyo kroob kasta ama midha kasta hudaar kasta oo dalkan laga soo saarayo hadana waxaa taarget noo a si gaara taarget noogu a todoba dalag oo ay ugu horeyso galeyda iyo harhuurka iyo digirta iyo masagada bariiska mase gowa soo sheegay marka laga fiiriyo xagga cuntada muhiimka ah xagga khudaarta iyo waxaa noo noo kashkromka wax la dhaho waxaa noo taargeda sisinta iyo lindhanaanta iyo mooska dhammaan shirkadaha iyo bereleyda ka shaqeysa dalagyadaas si gaar ah ayaanu u gaarsiineynaa taageerada iyada waa dalagyado dhan waan ka shaqeyn doonaa laakiin kuwaan waxaan ku oojin suuqa ina ka buamauqaialkabuua uqan bariiska buusamo suuqa inuu ka buusamo haruun suuqa inuu ka buuxsamo digir ay ka buuxsanto dhinaca alein moska buuamo dhoofino ka bua dhoofino iyo lindhanaansida hadaba socota ina dhoofino kuwaas culays gaara aasaari doona inshaallahu tacaalgmaojemogalagu daray marka waxaan kaloo hambalya leahay todobaadki dhoweyd amiisti golaa wasiirada waxaan horgeyn warbixin la xidiid beera iyo bersmali golawaaho ayu ia ku jia kmidanr loo fasaxo b gudibaa loo saaray anigua madax ka ahay waxaan idi sheega wiiga soo socda wasarargolaawasiaawa loo fasaxidoonaa rayaa loo fasiioona isaalahu taaala sidoo kale waxaanu geynay golaha wasiirada in dalaga ka soo baxa dalka qadaraasyada dowladu bixise cunto ku bixiso e ciidamadu inay cunaan ay ku bixiso sled lagu khasb halkha ka dhiiri gelinayaan bariis bereley dowlad kale ay soo saartay inay gataan dalaga dalka inay ciidamada u gadaan gelayda kuwaan hadda sheegay iyo haruurka iyo beriiska jowhar yaa ya ay u gadaan oo aan laga ogolaan doonin mar dhow inay beriis nin kale beeray dhiiri geliyaan o yidhahdaan bariis badan soo saar anigana beriiskayga dalkayga ma gadanayo si uu u baaboo aan waxba loo soo saaray ganacsatada caloshushaqaystayaasha ee nagu soo daabula qashinka bannaanka waa baabi'i doontaan waa la joojin doonaa شقق كل الرهات سده هذا تجا أنت بيجا ماشي الدولة ده يو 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 جرعة سدك هشي سيدك كل جريان ما صار عنده هرب بس عارو بل بيجي هران يرا إنترنت بلاس وأذيك أي معميش وكه اللي كران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هلا بعثن ميجا سكن أي نلا السودان رصيف رأي كل جيران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ذه أو أه كهذا البلاشة